maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kulamo looga hadlayay xaaladda amni ee degmadaasi la qaatay gudiyada xaafadaha degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana dhammaan mas'uuliyiinti halkaasi isugu tagay ee ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga xaafadaha degmada. Taliyaha saldhigga degmada laba xidigle Cabdullaahi Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq Jeelle Xuseen Cabdi ayaa ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaan markii isugu nimid faafka waa xaqiijintii amniga degmadii Luuq. Waa la isdabagelin, waa la isla xisaabtami. Hadduu ilaa kuu nooyo gudoomiyaha keliya kama xilsaarno degmadu nabadgelyadeed, kama xilsaarno taliyaha saldhigga. Waxaa waaye meeshaan waa jaranjaro weel salku ka un kamaaba yimid. Waxaa waaye xaafaddii waa inay hadduu ilaa kuu nooyo ay soo gudbiso wixii hadduu ilaa kuu nooyo xaafaddaas dhibaatadeed nooc kastaba ha ahaa. Amniga annaga ku nool anigu waxaan leeyahay aan istaagno, aan hadduu ilaa kuu nooyo shaqadii aan laban laabno. Cid alla ciddii hadduu ilaa kuu nooyo shaqadaas ka seexatana waan ku dabagelaynaa. Annaguna waxaan diyaar u ahay aniga qof kasta oo hadduu ilaa kuu nooyo xaafad gudoomiye oo isoo gaarsiiyo farmashin ama dhib inaan halka iyada aan hadduu ilaa kuu nooyo daqiiqada iyada aba ku gelay. Sidaa darteed marka waxaan idinkula dardaarmayaa mar walba in amniga loo istaago oo amniga laga shaqeeyo. Cali Kadiye Maxamed, gudoomiyaha degmada Luuq, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in xoojinta amniga ay ku xiran tahay wada shaqeynta ciidamada dowladda iyo shacabka ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Amniga annaga ku nool, hooyadaa ku nool, ardaygaa ku nool, aabbaha ku nool, kanjirinbaa ku nool, miskiinka ku nool, muhiimadu waa inaan u shaqeyna bulshada. Bulshadan waxaa naga rabtaa shaqo, saacideyn, garab istaag iyo intaasay naga rabtaa. Waxaan rabnaa amniga in la sii loo jibaaro, waxaan rabnaa amniga in kor loo qaado, waxaan rabnaa in baahiyaha shacabka uu qabo aad loo soo gudbisaan. Mar labaad iyo mar saddexaad oo ayaan kaga mahad celinayaa shaqada adag oo wadaan. Waan idin garab taagannahay, waan idin sii garab taagnaan doonaa. Haddiiba qolo ay xaq helayso ama qolo ay maxalliji anaga asnaad xurmo ku yeelanaysana insha allahu tacaala adigka noqonaysan hadduu ilaahay. Maamulada degmooyinka gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dadaallo ay ku doonayaan in ay isku xir ku sameeyaan shacabka iyo ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Cumar Guux, Raadiyaha UTV-ga City, Jowhar.